كلان كاور بحنت انسحنت هشيس كعالمي غاه اي حقوق ذا مدني غا مريت كاي سياسة دا اينا كاقب غلين مسوليين كسعتي هيا دها حرير كلاله اريمها حقوق الانسان كسيدا حبنا كسعدي وزارة دها عافمات كامني غا وحبرش دا عدالة دا حفيس كحقوق الانسان كاي عيدا مدى سلوبتا guddiga doorashooyinka qaranka iyo aqoonyahanno kale ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sihayaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee xukuumadda federaalka ah Marwo Deeq Yasiin ayaa sheegtay in axdiga caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda ay Soomaaliya saxiixday 24kii January 1990kii bilihii ugu dambeeyayna ay ka shaqeynayeen hawshan lana geeyay dhammaan gobollada dalka iyagoo kaashanayay hay'adaha dawliga ama kuwa aan dawliga ahayn iyo ururada bulshada rayidka iyagoo cabirayay axdigaas arimaha uu tilmaamayo si hay'aha wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka Marwo Deeq Yasiin ayaa sheegtay in kaliya ay u hartay in golaha qaramada midoobay ee xuquuqda aadamiga ay u gudbiyaan ka dawlad Soomaali ahaan maanta waxa fursad u helnay in axdiga caalamiga ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda ee loo yaqaan ICCPR oo Soomaali ay saxiixday 24 bishii January 1990kii in maaragtay xugteedii oo intaan bilahan ugu dambeeyay ilaa 8 bilood soo aan ka soo shaqeynaynay gobolladii oo dhan lageeyay xog laga soo aruuriyay ha noqoto hay'adaha dawliga iyo kuwan dawliga ahayn bulshada rayidka ah lala soo tashaday annagoo cabirayna runtii axdigaas arimaha uu tilmaamayo horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay marka maanta ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa waxa loo yaqaan validation oo ah xubnihii warbixinta in haddana ayaga lala qaybsado oo laga hubiyo haddii wax laga tagay in kale taas runtii waxaa kaliya noo hartay inaan golaha qaramada midoobay ee xuquuqda aadamiga aan u gudbino ka dowlad Soomaali ahaan kadibna runtii ay noqoto guul kale oo soo hoyatay markii laga soo bilaabo sanadadii ugu dambeysay Soomaali shan ugu yaraan shan axdi la saxiixay ayaa warbixintoodii baaqi nagu ahayd sidaan hore u sheegay saddex ka mid ah oo maanta xisaabta lagu daraayo waan kaamilnay insha allah labada hartayna sida ugu dhaqsaha badan in lagu soo dhawaa in lagu soo aan ku soo dhameyno higsigeena iyo himiladeennu waxa waaye Soomaali markay waqtigeedii ay guddiga xuquuqul insaanka golaha qaramada midoobay ee xuquuqda aadamiga ay ku jirto markii waqtigeedu u dhamaado inay noqoto dowlad aan waxba yaraatee warbixin lagu lahayn markii aad saxiixdid axdi caalamiga ah runtii haddaanan warbixinta mar walba aad gudbiso waxay ka turjumaysaa siday Soomaaliya ama waddan kasta ay maaragtay uga go'an tahay in xuquuqda aadamiga ah iyo waajibaadka dowladaha aan maaragtay golaha qaramada midoobay isugu jirno inaan tusaaleyno in Soomaaliya ay maaragtay kaga ay ka qabto runtii ay mowqif adag ay ka taagan tahay marka runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay kii saddexaad inaan soo gabagabeynay marka intaas ayaan jeclaan lahaa inaan ummada Soomaaliyeed la qaybsado Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho shirkadda Worldremit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga direyso lacagtiina way dirsantay bixin meesid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega Worldremit adiga oo isticmaalaya code-ka 3-3